isagoo dhalinyaro ayuu wuxuu qayb ka noqday halganka gobanimadoonka si heeriyada gumaysiga la isaga tuuro waxa uu ahaa siyaasi aan lagu xamaan hanti urursi 12 sanadood ayuu xabsiga ugu jiray xukuumadda kacaanka ee jeneraal maxamed siyaas barre balse kama tanaasulin mabaadi'diisa siyaasadeed ee dimuqraadiyadoonka siyaasadda soomaalida waxa uu ka gaaray halka ugu sarreysa waxa uu qaramada midoobay uga dooday dalweynaha shiinaha ee hadda horseedka u ah quwadaha adduunka iyo weliba falastiiniyiinta la dulmiyey waa aasaasihii iyo hirgeliyihii nidaamka dowladnimo ee somalilan qofka aynu ka hadlayna waa allaha u naxariistay maxamed xaaj ibraahin cigaal oo maanta oo kale 3 may sannadkii 2002 ku geeriyooday dalka koonfur afrika oo xaalad caafimaad loogu qaaday intaynu waxaan danteenii ahayn daba joogno beelaale kelitaliyay nagu noqda oo daalim oo jaa'ira oo jaa'ira ma waayo anugu noqon maayo ballan baan idinka qaaday maalintaan idin wadi kari waayaan idin hogaamin kari waayo waa idinka tegaya laakiin ul idinku ururin maayo idin karbaashi maayo waxaa dhalay aabba ganacsada ahaa balse isagu waxa uu jeclaa siyaasadda isagoo dhallinyaro ah ayaanu ka rumeeyey hamigiisii degmada oodweyne ee gobolka daadmareen ayuu ku dhashay sannadkii 1929kii waxa uu wax ku bartay dugsiga sheekh isagoo markii dambena waxbarasho u tegay waddanka ingiriiska isagoo dhallinyaro ah ayuu noqday xogayihii guud ee ururkii s n l maxamed xaaj ibraahin cigaal waxa uu hoggaan u ahaa ergadii boqortooyada ingiriiska ka socsaxay xornimada somalilan lama huroonin hawlkara sida geed hadhweynba lagu soo hirtaaye lama huroonin hawlkara sida geed hadhweynba lagu soo hirtaaye heddaydiyo nasiibka ishareerayaale laba hilin haboona rabow igu hagaaje jacaylkii shacabka somalilan u qabeen in ay la midoobaan walaalahooda koonfurta soomaaliya si ay gundhig ugu noqdaan midnimada shantii soomaaliyeed ayuu markiiba dowladnimadii somalilan isaga iyo raggii la socday ay geeyeen muqdisho inkastoo uu isagu ku dooday in shacabku ay qasbeen dii shacbiga ayaa shalay markii aynu geynaynay la geysay oo aanu anigu diidan waan ka hadlayaa mawduucaas oo war badan oo suuqa jooga ayaan doonayaa maanta inaan reebe oo waan ka hadlayaa mowqifka aan ka taaganahay anigu arrinkaa ka taaganahay shalaytana waa tidabada iraadada shacbigaa dabada inaga qabtay qayd biduun qayd walaa sharad geey halkanaa la fadiy waa maxay adii xamaasada nagu jirta haddii ninkana taabta waa nagu gubanay xamaasada nagu jirta rag baa hal waa la goostay mooye macnaha aynu ku goosanay anigu iga buuxay rakama buux rag aniga sheegaya waa la goostay unbay iyo maxay adii nimanka xoogaagii dhacay 80-aadkii dhacay ayuun baa anigu wax ka weymaanaya waa ka buuxa waxaynu sababta inaan nimanka u wada jirin ayaa iga buuxay lixdankii beerta waxaynu ka baasgay halkan aynuukii la isku raaci lahaa acta fiuni 23 article bay halkaa lagu baasgariyay fadhiga halkaa lagu fadhiyo ayaa lagu baasgariyay baarlamaankii 33ka ku baasgariyay programmadii maxay ahayd celebration ka waxaan aragay gumada baarlamaankii ma kaanu marayn ayaa waa la fadhiyaa baarlamaankii baa la fadhiyaa war iyo wacartoona kama hayno dakhliyada meesha marayaa deputatiyal baan ana barnaamij sirki yaa baan war kama hayno halkii la fadhiyo baar maxaa tan baarlamaankii lagu hayaa waa soo gal musal mid la odhan jiray oo ka abyuutan meesha ka ayaa war musal maxaa la haya magas atadi unione ayaa laga hadlaa atadi unione baradiidii naqlista naqlista yaan ku qoran buu dhibo waa laba artig waa la tuuray tii aynu ogeyn tii aynu halka baasgaraynay waa la tuuray laba artig labadii dowladdu waa la isku dayday baarlamaanka waa la isku taray bis labadii dalna waa la isku taray intaas hadda israacda oo ilaahay kama dhiga ah atil ahaan bal hadda caalamkii waa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane bal hadda xaggii haddii aynu eegno tilahaan mayd raacay anigu idinka harayn hargeyse iyo berbere iyo burciyo laascaanoodoo laga xukumo xamarna deganaan maayo waa ka xajirayo
حكومتي رايد كاهيدا الله ونحريستي مدحوين آدن عبدالله عثمان وحاو نقضي وزيركي قاشان ديقا إسيقو مركي دبانا نقضي وزيركي وحبرشادة جمهوريدي سوماليدا سندكي كساقال بغول لحدان يتطبادي أيام مدحوين عبدالرشيد علي شرمارك ومقعابي رئيس الوزاري جمهوريدا سوماليدا شقادا عسيو وحيي إلا انتي عيدا مدو أفكن بيقا كوقب سنيين سوماليا سندكي كساقال بغول لحدان يساقالكي إيقال مكي سياد برا حوكم كاو لوريغ وحاو كسوغنا حرون تاقرا مدى ميدوبي اي نيويوك هالكاسي او قدو دي يي إنشينا حلقو دارو ودى مدى لأي عدك دين مدى قيحان عما في تشودا We cannot ask a state to respect our authority when we exclude that state from participation in our decision making machinery. In addition, we cannot expect the authority of the United Nations to carry full weight markii uu dalka ku soo laabtay ayay ciidamadu xabsiga u taxabeen waxaana uu xidnaa muddo gaaraysa 12 sanadood markii Soomaaliland dib ula soo laabtay madax banaanideeda waxa uu noqday madaxweynihii labaad ee Soomaaliland iyadoo sanadkii 1993kii lagu doortay magaalada Boorame markala ayaa madaxweynaha Soomaaliland loo doortay sanadkii 1997kii intii uu xukunka hayay waxa uu dhisay hay'adaha dawladda waxa uu soo daabacay lacagta shilinka Soomaaliland si looga maarmo lacagta Soomaaliya dastuurka ayuu hirgeliyay nidaamka dawladnimada ayuu taaba geliyay dadka daraasadeeya dawladnimada Soomaaliland ayaa sheegay in hanaanka iyo heykalka dawladnimo ee Soomaaliland ee xataa uu ku qotomo aragtiyihii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigaal gaar ahaan dhinaca shuruucda iyo heykalka dawladnimo lama horo nin hawl kara sida geed hadhweynba lagu soo hirtay lama horo nin hawl kara sida geed hadhweynba lagu soo hirtay dadka dhalinyarada xukunkiisa ayaa sheega in uu ku guldareystay baajinta dagaaladii sokeeyay ee Soomaaliland ka dhacay intii uu xukunka hayay kuwaas oo ila hadda saameyn ku siile hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliland الله ونحريستي محمد حاجي إبراهيم عقال أي سند كاستمانتو كلا لغا حساد ديغامدا سومالي لاند